ان وحي سانواني وارك حفله وحي سويمت دلينيرو وحبرتي او مغادر دقن قناعستو وضيال ان ايو رقع دمر بس كوكوشرة at the same time no laga hadlay Soomaaliya future keda say noqon doonta ay say ahay wa hagaag way aad aad ma santa Cabdiraxmaan mar labaad oo ogaal TV halka waxa mid ah wariyashii qaranka Soomaaliyeed ama wax badan ka soo shaqeeyay saxaafadda Saadiq Sheekh Seew aragta xafladan maanta loo qabtay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Ahmed runtii waa ku faraxsanahay xafladan ka soo qayb galkeeda madaxweyne Sharif Sheekh Ahmed oo runtii dad badan ay ka soo qayb galeen idinka TV aan ugu mahadinayo sida wanaagsan ee aad markaas u qaabayseen soo qayb galkiina Sharif Sheekh Ahmed xafladiisa waa qofnaad isoo hadlay shacabka soo la sheekaystay wuxuu ahaa qof shakhsi caadi ah ma uu ahaa qof madaxweyne hore soo noqday dadku soo dhexgalay waxaan ku sii faraxsanahay taariikhdiisa oo aan wada garanayno wuxuu uga tagay dalka waxyaabo fara badan waan filayo jiilka soo socda inay run ahaantii u yeeli doonaan waxaa ka mid ah dastuur aan hore u jirin waxaa ka mid ah sida badgeliyaha isagoo ku wareejiyay oo rabshad aan lahayn runtiina wax badan baa lagu xasuusan doonaa wixii uu qabtay ummadan waa soo dhaweysay aasa jaaliir ahaan soomaali ahaan maxaan ka faa'iidaysan karnaa xafladda xafladan runtii waxaan ka baran karnaa waxyaalo badan wuxuu dadweynaha oo si weyn ugu booriyey habeenkan galabtay aanraada galabnimadan in dalkii u baahan yahay dadkii wax bartay jiilka halkan degan inay dib ugu laabtaan oo ay waddankii waxtaraan waddo kasta oo loo mari karo dhismaha dalka in la aado waxaalaxayo khilaafka in la iska daayo in dowladda hadda jirta la taageero sidii looga bixi lahaa dowladla-aantana guntii dhiisha la isaga dhigay sidaas ayay uu aada ugu celiyey dadkuna way jeclaysteen runtii sida wanaagsan uu caawa uu dadweynaha waanada hadalladiisa lahaya kaftanka isugu jiray iyo su-aalaha sidau uga jawaabay oo qaarkood aan is leeyahay si siyaasaysan ayuu uga dhex baxay waad maadsantahay kaasi wuxuu ahaa Saadiq Sheekh Maxamed Hiiraamu waa nin aad iyo aad ugu active ugu ah siyaasadda magaalada Boston Cabdiraxmaan Hiiraamu wuxuu weydiiyey madaxweynaha su-aal aad iyo aad muhiim u ah ruantiina taagan waana su-aasha ah federalism Soomaaliya federalism ma noqon kartaa iyo mar kale marka madaxweynuhuna si fiican ayuu uga jawaabay su-aashaas Cabdiraxmaan maxaa kugu kalifay madaxweynaha inaad su-aasha weydiiso marka hore waa maasan tahay Xuseen Fiin su-aasha madaxweynaha waxaan u weydiiyey horta waa madaxweynihii taagnaa marka la sameynayay barnaamijkan federalismka ah isla markaasina aniga iyo rag fara badan oo Soomaali ah ama haween iyo ama rag ahaadaane oo waxaa jira aan ku qanacsaneen barnaamijkaas sababtoo ah waxaan u malaynayaa annaga ma bislin siyaasad ahaan ma bislin waddan waxaan nahay masaakiin ah oo dagaal waqti fara badan dagaal ku jiray marka waxaan u malaynayaa uma bislin arrimahaas micnaha waxaan rabi lahaa in laga dhigo waddanka Soomaaliya hal dowladood oo hal meel lagu xukumo siyaasad raad ay igu kaliftay ay waa maasata Cabdiraxmaan sideed u aragtaa marka xafladda maanta si u dhacday si aad iyo aad u qurux badan ay u dhacday waa ku faraxsanahay say xafladda u dhacday Soomaalida magaaladana aad bay ugu soo qayb galeen madaxweynaha run ahaantii iyo dadweynaha mutaqaana meesha isugu yimid dhamaan waxay ku dhamaatay xafladda si sharaf leh oo macnaha farxad leh waa hagaagkaas waxa waa Cabdiraxmaan Hiiraamu waa ogaal TV macna warfa oo ah rag aad iyo aad veteranka ugu ah magaaladan Boston run ahaantiina wax badan iyo dhalin badan soo saaray oo aad u xusoo baray macna warfa see aragtay xafladda maanta xafladda sida runta aad baa xaflad waxay aad loo soo maamusay Soomaalida intii wax garadka ahayd ay timi ay dhageysatay madaxweynaha waxa ugu muhiimsan ee ka faa'iideystay waxay ahayd inuu sharxay waxa u dhaxeeya federalismka iyo muxuu ahaa dowlad dhexe in la yeesho iyo dowlad federaala in la yeesho ayuu aad u qeexay oo labadaba ku sheegay mid kastaba inay waxna ku wanaagsan tahay wax ay dhibaatana leedahay sidoo kale Maraykanku markuu qaadanayay federal muxuu ahaa policy-ga uu qaadanayay 1863 dagaalkii dhacay ee ahaa sokeeye sababta kura u dhacay waxay ahayd federal ma rabno iyo federal waan rabnaa waraaqihii iyo argumentkii waagaa socda waxa loo jiray anti-federalist and federalist bay u kala qaybsan innaka nasiib wanaag taasi inama haysato waayo had iyo jeer waxayna maamulaya diinta islaamka shariicadan iskula laabanaynaa markasta oon
محوها أو خلدي مادو أما الله يسكو قبصده أرنت آد بوشر حي وأنا كم مبسوط واي آد أيوة ما ستبع الورفة و... ومر لبعض يقال تي في هل كم حا قربك يتهاجن أويس أويس وحوي دي مدحوينها إن سؤال رانتي ماشي كجرتي وهيد إن عمدتك إن سومالي ده aanu naqaanay jareer ama aanu naqaanay jareer weyn ama aanu naqaanay haddana loo yaqaan bantuga in runaanti aad ay ugu dulman yihiin systemka Soomaaliya hadda ka jira marka aways maxaa kugu kalifay su'aashaana madaxweynaha weydiiso marka wallahi horta een madaxweyna inaan caawa halkaan kula kulanno aadan ugu farxanay marka een mada labaadi waa ogtahay een arinta aan weydiin inay jirto oo dadka bantuga la yiraahdo inay siyaasada wali ay kalitaan on weli dawladii horan aan ku jirin dawladda hadda ay jirtaan aanu ku jirin oo dastuur la yiraahdo 4.5 la yiraahdo in la sameeyay marka arimahaas waa aad ay aan u dhaliilaynaa marka maadaama uu yahay madaxweynihii hore oo weli uu yahay influential oo wax ka bedeli kara waxaan leenahay in uu wixii karaankiisa ah oo hormariyo dadka ee laga tir badan yahay sida bantuga in arimahooda uu hormariyo oo hata uu la kulmo dadka bantuga degan New England oo degan Boston area oo hoggaamiyashoodii aan ka mid ahay inuu la kulmo waa arin aan aad muhiim u ah marka waa bilow fiican waa ku faraxsanahay inaan la kulanno waa bilow fiican oo aan rajaynayno inuu hor u sii xanaaqo assalaamu alaykum waagaag always in waxa xaqiiqo dhab ah jirta in qoomiyada bantuga inay aadi aad u haysatay in xaqooda dawladdi militaryga balse dawladii hore ee dimuqraadiga iyo dawladan hadda in dad badan ay ku dulman yihiin marka su'aasha sano dib ugu noqonaya in sawir aragta xaflada maanta xaflada wallahi waa bilow fiican waaye marka madaxweynaha inaan la kulanno waa muhiim waaye bilow fiican waaye oo la rabo in hor loo sii wado oo dadkii oo dulmanaa in la soo dhaweeyo waa arkaysaa kismaayo hadda shiraa ka jira oo dhulkii anaga iskale oo dad kale iskaga tashanayo oo dastuur u sameysanayo oo wax walba u sameysanayo oo anagii oo dhulkii u dhalanay oo intaas aan beeraheeni iyo horgeladka aan ahayn ma ku jirno marka arimahaas oo dhan madaxweynaha waa madaxweynihii hore waaye wuxuu ka qaban karaa marka inuu wax ka qabto bilow cusub waaye inuu la kulmo jaaliyadda Soomaali Bantu ee Boston area ama New England marka bilow cusub waaye marka waan ku faraxsanahay waayahay ka gabeeneyna xafladii maanta loo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed sida iyo ismaqal is aragda booxiisa leh